habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa raadiyaha iyo telefishinka City. Waxaan ahay Cumar Guux qodobada wararka aan idinku uga haynana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha dalka oo la kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, qoysas barakacyaal ah oo xaalad nololeed ku wajahaya duleedka magaalada Beledweyne, shaqaalaha wasaaradda bedroolka iyo macdanta oo ka qayb galay ololaha isxilqaan, madaxweyne lafta gareen oo sheegay in aan laga hadli karin kursi ka mid ah golaha shacabka, xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo kasoo horjeestay xeer doorasho ee dhammaan la ansixiyey, iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo kasoo horjeestay nidaamka doorasho ee dalka u aadaya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinkuga haynaa warka raadiyaha iyo telefishinka City. Ku soo dhawaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay daawadayaal, sida hordhaca warkabaad ku maqlayseen, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa Muqdisho kula kulmay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, iyagoona ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo laamaha amaanka gobolka, isagoona la wadaagay qorshaha lagu dardargelinayo ammaanka iyo dhammaystirka dib u habaynta ciidamada. Waxaana ra'iisul wasaaraha sidoo kale uu la wadaagay qorshaha lagu sugayo amniga guud ee dalka. Si hayaha wasiir dowladaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdullaahi Xaamuud ayaa ka warbixiyay kulanka waxyaabihii kale ee dheeraadka ahaa ee looga hadlay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Galab wanaagsan. Waxaa maanta inoo qabsoomay shirkan caadiga ahaa isbuuclaha ee arrimaha amniga uu maanta daadihinayay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ay ka soo qayb galeen dhammaan hay-adaha amniga ah iyo taliyayaashooda, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wuxuuna warbixin ka dhageystay meesha ay marayso dib u habaynta ciidamada, qalabka sidaas ay u dhan yihiin iyo horumarka laga soo gaaray. Ra'iisul wasaaraha wuxuu tifaftir ballaaran ka dhageystay amniga caasimadda iyo howlgallada ka socda gobollada shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe oo ah albaabkii laga soo geli lahaa magaalada caasimadda. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday in uu sii wadi doono, si dhowna ugu warqabi doono arrimaha dardargelinta tayeynta ciidamada qalabka sida kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliskaba, si loo hubiyo amniga waddanka iyo amniga caasimadda. Wuxuu kaloo si fiican ugu dhiirrigeliyey in shaqadii lasoo qabtay muddadii ay xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in shaqadii lasoo qabtay aysan marnaba u hakan karin waqtigan hadda lagu jiro oo wada guurka ah oo doorashada la geli doono. Ra'iisul wasaarahana uu si dhow ula socon doono arrimaha dardargelinta. Qoysas barakacyaal ah ayaa waxa ay magaalada Beledweyne duleedkeeda ku wajahayaan xaalad nololeed, kuwaas oo horey uga barakacay gudaha degmada Beledweyne kadib markii uu ku soo fatahay webiga Shabeelle ee mara gobolkaasi Hiiraan. Cabdiqaadir Daa'uud Seeko ayaa warbixintan Beledweyne ka soo diray. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka warramay xaaladda dadkii ku barakacay duleedka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ceel Jaale, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dhammaan dadkii ka barakacay gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku wajahayaan xaalad nololeed oo aad u adag, sida uu sheegay Sheikh Xuseen Cismaan Cali oo ka mid ah maamulka gobolka. Kaalintii ay ka qaateen samata bixinta dadkii ku waxyeeloobay dadkii ku dhuftay magaalada Beledweyne ayuu ka warramay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan. Bacdallaahi subxaanahu wa tacaala guddiga gurmadka fatahada xaajadu waxay ugu horreeyay tiimkiisa ay dadaal badan geliyeen, haddana meelihii ay biyaha kasoo jabsadeen dadaa ku barakacay, sida dhagax Xajiibis oo kale oo hadda Xeel Jaale joogo, sida Beerta Cumar Dhowr oo kale iyo Faarax Geed dhinacaas oo dhanka Hurudaag ah, ayagana qaar ah ay saameynta ku yeelatay, iyo meelaha kale oo hadda yani Hela Bardi iyo Bilisdiid iyo Raadarka iyo Kutiimbi iyo saasoo kale, kuwaasna duruuf baa keentay barakacooda, waa duruuf arrin culus aa timid, biyaa soo galay, waxyaabo kale ay yimideen, saasay ku barakacay. Marka barakaca sidaas uu qaybsan yahay. Haddaan usoo noqdo maamulka doorka uu ku leeyahay, maamulka door weynaan ku leenahay, maxaa yeelay markii hadda dhaqdhaqaaqa bilaabanayay oo barnaamijka bilaabanayay, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan hay-adii samafalka uu isugu yeeri maamulka heer gobol heerdig waa wada qaabilnay. Waxaa lagala hadlay maadaama ay
culays badan oo imaan karo in hay'adii ay doorkooda qaataan walilaa alhamdu hay'adii doorkooda qaateen way dadaaleen su'aashi maalintaas aan weydiinayno ahaa inay wax ka qabtaan baahida ka jirta gaar ahaan dadka barkacayaashana hay'ada badan ka jawaabay islaamiga relief ugu horeeyso bi ugu riisay xaalada la geysay haddana raashin qaybinaysa DRC ya kamid oo maacuun iyo alaab iyo biyo ayagana ay wada waxa kamid ah self tension daran wardi hay'ada badan runtii ya jawaabtaas bixiyay wardi oo ayada caafimaadka iyo waxyaabaha naga taa kuleysay marka hay'adaas macna runtii dhamaantood si gaar ah ugu maadcelinayna waana doorka oo maamulka uu ku leeyahay oo gudoomiyaha markii uu la kulmay ama maamulka heer goboleedku aan walaabada kulanay su'aalihii la weydiiyay iyo waxyaabaha laga dalbaday qayb ka ahayd inay jawaab ka bixiyaan ICRC oo aad tuulooyinka ayadan raashin ka bixinayso marka hadda maamulka wuxuu ku leeyahay danka barkacayaasha door weyn waayo amnigoodii aan sugnaa waad ogtihiin meelaha qarqood ku fiisay laga sheego waa dhibaato badan gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne wax ku fiisay ka jira malaha mana aadan wala soconaa shacabka aad loo ilaaliya bulshada aad looga warhaya habeen iimaaninba meelaha ay dadka ku barkaceen waa dajinay dajin baan u sameeyay cid kasto noo timaad waa soo dhaweeyay dajin baan loo sameeyay meel cayima baa afarta xafado ay ka degan yihiin ciidanka booliska ay ku mana isugu daaday oo warhayaan waa doorka maamulka ay ka mid tahay waan u qeyla dhaaminaa meelahan u galgalnaa sida hadaba aan sheegay oo hadda yaani jawaabta looga bixiyay doorka maamulka ay qayb ka tahay marka maamulku runtii door weyn ku leeyahay maxaa yeelay mas'uuliyadana saarnaa taas keenayso marka waa kaga maadcelinayaa runtii telefishinka qaranka su'aashaas oo hadda saaki weydiyay iyo jawaabta oo marka sidaas ayaan ugu wada barakacayaashii si fiican u sharxay hadda qorshe waxaan wadnaa 2000 qoys ah oo afarta xaafadood la dejinaya loona dhisaayo guriyo dacweyn ka sameysan halkii markii hore jawaani iyo baakada ay dadka sameysanayeen waa laga tuuraa waxa soo dhan qorshahaasad waa la wadaa waa dhadhow yahay duqa magaalada Beledweyne waxay ballan qaaday inay marka ay guriyo iyo ay bixinayso yaani magarsameeli ay digi lahayd boosaska ay bixinayso marka arintaas iska kaashanay maamulka gobolka iyo kan degmada iyo xafiiska duqa magaaladaba barnaamijkaasna waa wadnaa waxay qayb ka tahay doorka maamulka uu ku leeyahay ayay qayb ka tahay xagga barakacayaasha marka waxyaabo badan aan jira marka dadka qaba in maamulka uu meel iska fadhiyo ama maamulka uu iska war qabin waan kabar qabnaa habeen imaannaan booqanaa waa kabar haynaa waa la soconaa marka hadaan soo gunaanado oo aan soo gabagabeeyo dadka ku sugan magaalada Beledweyne barakacayaasha ah xaaladooda aad u fiican tahay alxamdulillaah yaan waa laga warhayaa Abduqadir Daawud Zeeko radio iyo telefishinka ZT Beledweyne aad baad u mahadsantay Abduqadir shaqaalaha wasaaradda bedrolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya maanta waxay ka qayb galeen barnaamijka ololaha isxilqaan ee uu eelaamiyay madaxweynaha jamhuuriyadda dalka xawrbixinta neegaya maxamuud daad qaar kamid ah shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda bedrolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisay dalka agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Saciid Aadan Mire ayaa sharaxaya hawlgallada maanta ka qayb galay ololahani si aan dalkeena inagu dib ugu dhisano maadaama waxa way idinana oo maqnaa eelana oo maqodna waxaan ka mahadcelinaynaa wasaaradda macdanta iyo bedrolka oo runtii si mug looga soo qayb gashay maanta oo hoggaaminaya agaasimahooda guud aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa waxaan leenahay soo dhowaada ku soo dhowaada isxilqaan ku soo dhowaada dalkiini oo dib u dhisanayno ku soo dhowaada waxqabad dhab ah agaasimaha guud ee wasaaradda batroog ee macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xaashi cabdi carabi ayaa ugu mahadceliyay madaxdani shaqadan adag ay hayaan maanta aad iyo aad farxad noogu ah inaan ka soo qayb galno barnaamijka isxilqaan haddaan nahay bahda wasaaradda batroolka iyo macdanta annagoo maanta ka qayb qaadanayna kaltankii 15aad wareegiisii labaad oo runtii wasaaradda batroolka iyo macdanta shaqaalaheeda iyo madaxdeeda dhammaantood ay ka soo wada qayb galeen aad iyo aadna ugu faraxsan yihiin inay ka qayb qaataan hawlaha shaqo ee isxilqaan ee bahda ka shaqeysa isxilqaan oo maaragtay aad iyo aad wax badan soo qabtay oo runtii dad aad iyo aad u wanaagsan annagana maanta soo sameeyay soo dhaweyn aad iyo aad u fiican oo runtii aad iyo aad loogu farxo ayagana maaragtay waxaan leenahay shaqadiina meesha ka sii wada
indha bulshada Soomaaliyeed way aragtaa insha Allah waan la idin abaal gudi doonaa waqtigeeda hadduu la yiraahdo waa wax runtii aad iyo aad u fiican aad iyo aad aan u mahadsantihiin shaqaalaheena waxaan leeyahay hambalyo meesha ka sii wada hadduu la yiraahdo Maxamuud Aad Radio Television City Muqdisho aad baad u mahadsantahay Daad madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Aziz Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay in marnaba aan laga hadli karin kursi kamida golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya baxsan bilan ayaa warbixinta neegaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Aziz Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shaaciyay in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed aan laga hadli doonin kursiga uu ku fadhiyo ee golaha shacabka Laftagareen ayaa sheegay in qofkii ka hadla kursiga xildhibaan Booro oo golaha shacabka ka tirsan uu haya in dambi lagu soo oogi doono sida uu hadalka u dhigay hadda inta aan ku jirnay xildhibaan Booro waxa uu gacantiisa u waayay waa siyaasadii uu ka shaqeynayay Ilaahay baa badbaadiyay laakiin dad badan ku dhintay dad badan u dhintay xildhibaano badan oo iyo wasiirro yaa intii dowladnimada Soomaaliya ay ka shaqeynayeen yaa loo dilay waxa loo dilay waa dowladnimada waa xildhibaan Booro wuxuu u baahan yahay protection ixtiraam gooni ah inaan laga daba hadlin in lagu ogaado meesha in la yiraaho ninka xildhibaan Booro kursigiisa ka hadla waa dambiile la yiraaho sharci goone in kiiskiisa laga dhigo u baahan yahay marka mowqifkaasna waa qaadanay dadkii soo jeediyeen waa ku mahadsan yihiin awalan horaan u aaminsanayna dee horaan uga ballanay maxaa yeelay nin oday ahoo da'daana soo gaaray haddana waxaan saan ugu dhibaatoobay option kaloo furan ma leh marka insha Allah xildhibaan Booro waa ku garab taaganahay si guud iyo si gaar iyo gruub gruub iyo qabiil qabiil iyo qof qofba waa soo arkaynaa Baxsan Ibraahin Cabdi Baxsan Bilan Raadiyaha Itifiga City magaalada Muqdisho aad baad u mahadsantahay Baxsan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa ka soo horjeestay xeer dhawaan ay ansixiyeen golaha wakiiladaasi kaasi oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliland xildhibaanadu waxay sheegeen in marnaba gobolada Sool, Sanaag iyo Awdalaan marnaba lagu dhaqi karin xeerkaasi iyagoona dhanka kale beeniyay warar maalmihii ugu dambeeyay la isla dhexmarayay baraha bulshada oo ahaa in xildhibaanada deegaanadaas amaba goboladaas ka soo gala ay iscasilayaan shalay maahay daraad lagu ansixiyay golaha wakiilada xeerkaasi inta badan si aad u ogeydeen dibadda ka tagnay annagu mar haddaan dibadda ka joognayna baarlamaanka iyo xildhibaanada wakiiladuna waxay matalaan ummadda Soomaaliland sadu taqaanaan ma wada ogtihiin gobollada ka kooban tahay gobollada ka koobnayd waxa weeye oo dadku ku matalayeen mas'uulka kaga ahayn dadka ee macnahooga iyo hadalkooda ku matalayna waxa weeyaan hawshaas dibadda uga baxnay annagu waana ka maqnayn xeerkaasina xeer aan u joognay oo dadkan ku matalo maaha waxaan isku codeeyay markii qodobkii markii hore baan ka cabanaynay ee Soomaaliland kaga cabanaynay ee ahaa golaha wakiilada oo dhinac ka raran ayuu ahaa qodobka ugu weyn ee ka cabanaynay qodobkaasina waxa qodobkii saami qaybsiga oo in loo dhamaado Soomaaliland ay ahayd golaha wakiilada markay noqoto qodobka waan ka maqnayn waana ka maqnayn waxaan isku codeeyay cidii aan ka cabanayno ahayd beesha dhexe Isaaq marka Isaaq wax noqotay Isaaq land bay la bixin iyagu annagu waxa la bixi doonaa hadii Ilaahay ilaahdo Soomaaliland kale waa nin waaya araga madaxweynu waa nin xoogaa dalka u ah waa nin dalka gole xicla badan aanay jirin waxaan leenahay madaxweyne arrinkaasu waxa ay la tahay kulay waxba kaaga qorsheysanay waxa ay la tahay waxaan anagu ku talinaynaa in midnimadii dalka sidii la isugu hayn lahaa laga shaqeeyo kulli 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 baarlamaanku arintaa waa ku guuleysan kari waayay way soo dhaaftay waxaan anigu oran lahaa madaxweynaha golaha guursadaba roolka ay leeyihiin baa u yaala ha qaateen ciyaaraha adduunka dhammaantood kuwa la yidhaaho indoor gameska iyo outdoorkaba waxaa horeeya xeer bay leeyihiin lagu ciyaaro ciyaar aan xeer lahayn lama ciyaaro oo laba tiib hadday kubad saga hor yimaadaan dhankeed wareed u dhalisay waa ku gool miyey noqotaa waxaan aragnay ciyaar aan xeer lahayn in lana ciyaaray sida awgeed ayaan banaanka uga joognaa beelaha darifyaduna go'aan bay ka qaateen Soomaaliland annaga leh idinaga ma leh ninka ismooday yaru dadka ka xigsanaya been buu sheegaya saaxiibadeeda golahana
وحان يجنا لها وحياة قولة وهي قولة شرعي دين الجريد وهي وحالله وحي السمايان هي نقول لها شرعي لكن وحان آدي آدو وحماي إنه كبيرين ويقرن وايين أودو دي إيوه حلقو دي أي قرن كوهيين وها إن حل قرن إيوه حل بيالوت با أي وضح حفظان ومدكو متليين إنه دنع ودليين تانا آد يا أذ بروحنا هاي حانا كجيننا هذا هل استب أي هري استب كاسينه وحويان كا كلها جورتها أو يجونا سي كي يلان لجسويه هذا بعده حجري لبا المعذرو أذرو يهب إسبور سدي إنهم هو شيخ والعذر شرع بعير بنايريا إن إنتم جورسدو وحكي عليه بيج الشرع بنا يستا هذا يقول هذا شرع جا فرع وقبيل ما شرعي راعي يبودو عذر فرالا ليدا بريز واسدا وعده تا شرعي كده قطه تا كده تا كده وحني مكا أي أنسيين إنه شرعي ودن كله قد قلنا هذا تا كده يبان لله وقارك مداح اللي بنا ده قلها وكيل ده سومالي لان قبل كهيران أضياشة كنا غنوا حايك سهر جيستين نظام كدورشو دلك أو آديو waxa warbixintan markale beledweyne ka soo diray Abdulqadir Daud Zeko odayaasha dhaqanka bilaha jireer weyn ayaa ka soo horjeestay nidaamka wad qaybsiga 4.5 odayaasha maanta shir jiraayid ku qabtay magaalada beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sidoo kale ka soo horjeesteen nidaamka doorashada uu aadayo dalka iyagoo sheegay in sanadkan loo baahnaa inuu dalka aado doorasho qof iyo cada ugu dambeyntii odayaasha ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Hirshabeelle iyo beesha caalamka dadka bond 5 lagu tilmaamayo ayaa xuquuqdoodii la qaba dhigoodii iyo hantidoodii iyo guurtadeed iyo guurtadeed waxa qaba foorka qabo fooro hantidii iyo guurtadeed marnaba laga cafimaayo allah inaad u toobakeentid oo shuruudda toobakeen la imaatid iska bixi toonka hadlay anigu waa gudoo faarxmataa nabadoon ku nool gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle waxaan ka hadlayaa 4.5 ka yacnaha Soomaadan maskaxda ka galay 4.5 waa lagu yeeyay qof kasta oo muslim ah oo Soomaali ah inay yacnaha gaf ay tahay waa lagu ogeeyay wax umada Soomaaliyeed anfacaaya ama anfacaayna ma aha waxa lagu watan waa uu yacnaha dadka yacnaha ma gartay 4.5 markii la waxa waa jireen wixii la halmaalay leewa naga rug sheegina dadkaas tan baa la leeyay waa laga tiray wax ka tiray badan ma umada Ilaahay way simantahay anaga waxaan rabnaa 4.5 kaas waa ka soo horjeedna waxaan qaadanaynaa ma aha waxaan yeelaynaa ma aha waxaan leenahay oo aniga igu codsi iga ah madaxweynihii ku guuleystay iyo gudoomiyihii ku guuleystay Hirshabeelle maamulkooda Hirshabeelle way cadiban yihiin oo kursigooda kor loo hayay oo shaashaas u sarxanay waa in si degdeg ah loogu soo saaro hadii nahay muwaadin Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan ku nool warqayaarna intaas ka badan umada kale way ku jirtaa Hirshabeelle maxaa kursigooda kor loogu laalay maxaa nalaaga laalay على عبد الله على عصب الله جوجي وكذلك كاس نقول نقطي وهذا جوجي وهذا جوجي وكذلك كاس نقول نقطي ورنيه ونكر صوص عدس إلهي كين دونه وحاطس إجاه كرسي الرشابة الله لن وجوهر ناقل لن بنان كان الله خير وأمرك كوبادة وهير شبيلا الله دينا أمرك الله بعض وآية وحان الله دينا فدرال كمركز دحنا عالم كوا أنت تاس نهرين وقعسين هذا نوان قص علينا وحان قص علينا أنا كواح بوينت 4.5 وحلا يري هذا خريج ودي ني أنت هاجر ولين وجه تاعن تاع ما أقولين دورشة خوف يعط أي هذا دورشة ضد بناء الله يري هذا وفدرال إلا إيه هذا وحنا نقوله وهذا هو 4.5 4.5 كأمور على الغرد عي ده حقوق ده يكون مقنطة هاي ده معناه وحوا واجبات كده يكون مقنية هاي ده حضن هذي يكون مقنية ما أقولين ما أقولين ما نقادن دون هير شبيلا وشجينا فدرالا وشجينا عالم كان وشجينا وح مرة هاست اللي يروح ده نبه نقل فوقيه عد أن قبل كم نلاد لبتول كلهين وحاله لح الليبان تضبح الليبان ديجان دي أقوب بلارنا دجموين كي أقوب بلارنا تولوين كي أقوب بلارنا جد كي الله هاينا وحالي رهدي معنا وحالي هين هل إيه الله بق سي اسكو دبولي كرتا قاب كي وحكو اسمعين وقام إن إنا واحد اسمينا لقو طلق جري سيدا سترت ما أقولين ما نقاد الدوم هيرشابيل فدرال يعني أنت بون وش جينا حبنا سيد حبناد أيام كلنا نحن دقمة البلد وين من جيس إلى كجيس أنا دقمنا هاي
intee laga sheegayna saddex xubnood iyo wax u dhow midna ma qaadanayno, kagamana qayb gali doona. Haddaan kaga qayb galanana meeshaas wax heshiis oo ka dhalanaya inaysan jirina caddaynaynaa. Macnaha dhibaatadii ka timaadana hadda ciddii waddo ayaa ka mas-uul ah. Markaan tagna anaga codka aynan waa jeedinaynaa, inaanan ogoleynaan jeedinaynaa, inaanan raalli ka ahaynaan jeedinaynaa, inaanan aqbalayninaan jeedinaynaa. Saddexaad sheegays toban anke macnaha ma qaadanayno. 4.5 laftirkiisa dadka lagu qayaanayo waa lagu dhacay. 4.5 marka la leeyahay waa Soomaaliya oo dhan. Gobolka Hiiraan waxaa degan labale waaye, waa Hawiye iyo Jireel. Saddex xubnood markay noqoto laba hawiyaal yeelana waa 4.5 halna manaa waxaan la yeelanayo Jireel. Lix afar hawiya yeelanayo labana Jireel. Ilaa ay hadda maxaa qaabkee lagu ay ku dhisan tahay Hirshabeelle? Deegaan kuma dhisno, 4.5 kuma dhisno, codna kuma dhisno, doorasho kuma dhisno. Meel ay ku salaysan tahay lama arko. Cabasho badan ay jirto oo qabiilada mataqaanaa reer Hiiraan ah. Hadda kulli qolo kastaba inta u fadhiisa xildhibaanada way ogyihiin. Hadda sida beesha ani aan ka dhasho kale saddex ayaa ugu jirto, laakiin saddexdaas kuma qanacsanin. Wixii midtan waaba na dhaaftay, tii horena waa na dhaaftay. Midda saddexaad hadduu al idmo 15 ka yar kuma qanci doona. Cabdiqaadir Daawuud, Radio iyo Telefishinka ZT, Beledweyne. Aad baad u mahadsantahay Zeko. Gudahana waa inaga intaas daawadayaal warka raadiyaha iyo TV-ga City. Waxaa soo saaray halkan idinkaga soo jeedinayay anigoo Cumar Guuxa, saaxiibka idaacadda ayaa dhanka kaamirada iyo farsamada ka qaabeynayay. Intaan ku kulmi doonno warkankii si xigana isma dhaafno.